بسم الله الرحمن الرحيم مدحويناها دولد فدرالك الصومالية مدن حسن شيخ محمود مدحويناها كونفور قلبيد مدن عبد العسيس مدحويناها دولد دقانك الصومالي دا مدن مصطفى وزيرك قاشان نقا يوفدق وهقامنا يوه دالك كينيا وزيرة هير فدرال إثيوبيا قدوميها بارلمان كبنتلان وزيرة يحلبانا دولة فدرال كصوماليا وزيرة يحلبانا بنتلان وزيرة يحلبانا كونفور قلبيد جنع ستة مرتي شرف تكالة عيد كستا أو هالك فردة أو أن حسين أون اللاوي دمان kaso qayb galayaasha ee ugu horeeyaan ismada culumada iyo cid walba maanta halka joogta dhamaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta hadal badan halka iigama furna waxaa ii furan oo keliya inaan u mahadceliyo dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladan lagu furayey wejigii koowaad ee dekedda garacad waxaan kaloo rabaa halka inaan uga mahadceliyo cid kasta oo gacan ka geysatay af iyo adinba oo ugu horeeyo madaxweynihii iga horeeyey cabdiweli cali gaas ganacsatadii isimadii wasiiradii fikirkaas saldhigga u ahaa runtii waxay u tahay puntland sharaf isku day weyn bay ahayd waxaa saldhig u ahaa inay dekedan maanta hirgasho go'aankii dowladda puntland ay qaadatay iyo hantidii ugu horeysay oo dowladda puntland ay gelisay in lagu bilaabo ganacsatadii ku dhiiratay iyo guddigii hawshaas fikraddeeda riixayay oo runtii maanta sharafta u weyn ee iyagu leeyihiin ee wadaagsin dekeddan iyo ahmiyaddeeda intii iga horeysaa sheegtay waxaan rajaynayaa hadafka laga lahaa oo ugu muhiimsan oo ah inay ka qayb qaadato deganaanshaha iyo amniga geeska mashaakilka u weyn ee dadkeenna haysta oo laga soo galo waa dhaqaale xumida iyo saboolnimada dekeddan waxay abuuri doontaa kobcin doontaa dhaqaalaha waxay kor u qaadi doontaa isdhexgalka iyo xiriirka ganacsiga waxay abuuri doontaa in dadka wax laysugu daro oy waxda wadaagaan si ay u noolaadaan waxaan uga mahadcelinayaa madaxda geeska afrika ee kasoo qayb galay oo runtii waqtigooda soo bixiyey waxay noo muujiyeen inay diyaar u yihiin inay soomaaliya wax la qabsadaan oo wax la qabtaan sharaf weyn bay noo tahay haddaan nahay soomaali inaan dalkan u jihayno inuu noqdo dal xasiloon oo ka qayb qaata deganaanshaha iyo horumarka geeska afrika iyo isdhexgalkiisa waxaan u nahay ubuuc waxaan rabaa inaan si gaara uga mahadceliyo madaxda dowladda federaalka ee ethoobiya iyo madaxda dowlad degaanka soomaaliya ee ethoobiya oo runtii muddadii ay socotay iyo ka horba xiriir iyo ganacsi hore aan lahayn ka sokow naga ogolaaday inay dekeddan ay noqoto meel ama koridoor kaleeto cusub oo ku soo biiraya ethoobiya waxaa dhammaaday tuurdibi kastamkeeda oo labada u dhexayn doona insha allah dal waxaan rajaynaynaa inuu ganacsiga iyo horumarka uu qayb ka qaato hadal badan maanta halka iigama furna waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo oo hadalka xooggiisa leh madaxweynaha federaalka soomaaliya oo aan si gaar uga mahadcelinayo inuu maanta kulankan ka soo qayb galay kelmadaha ku aadan soomaaliya iyo wixii laga yeelilaha isagaan u daynayaa madaxweyne soo dhowo waa mahadsanta faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akoonka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo master card-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa.
lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.